halkani waa dalmaax media qodobada warkeena ugu waaweyn waxa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo bixiya amar degdeg ah oo ku saabsan bulaacado iyo waliba biyo aad u fara badan oo ku soo fatahay magaalada Muqdisho qodobkeena labaad waxa uu noqonayaa madaxweynihii Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xilka iska casilay qodobka saddexaad waxaanu ku eegaynaa madaxweynaha Galmudug oo si dirqil ah diyaarad uu la socday ay uga badbaaday weerar dhanka cirka ah ama qoryaha lidka diyaaradaha oo diyaaradaasi lagu qaaday waxa kale oo aynu idin soo tabin doonaa weerar isugu jira toogasho iyo ismiidaamin oo lagu qaaday xarunta dalka Austria ee Vienna halkaasi oo dadkii la dhaawacay markaasi ay dhammaantood geeriyoodeen intaasi waa qodobada ugu waaweyn ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan arrin culus ayaa kasoo korortay gobolka Banaadir kadib markii arrintaasi ay gaartay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ayaa waxa ay ahayd mid si weyn looga dareemaya magaalada Muqdisho kadib markii roobab xoog leh ay da'een isla markaasina biyihii roobabka ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda Muqdisho waxaana amar degdeg ah soo saaray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa mar qur ah la arkay iyadoo wadooyinka waaweyn iyo wadooyinka xaafadaha qaarkood ay ku soo fakadeen biyo aad u fara badan iyo daadad xoogan oo ka dhashay fatahaado aad u daran roobab mahiigaan ayaa habeenadii ugu dambeeyay ka da'ayay magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa durba xalay wadooyinka ka bilaabay howlo wadooyinka looga qaadayo biyaha roobkii habeen hore uu dhigay wadooyinka Muqdisho xilli gaadiidka iyo dadka ay ku adag tahay inay maraan jidadka ay biyaha fadhiyaan arrintani oo markaasi shir degdeg ah oo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble isugu yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shirkaasi ka soo qayb galay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ana gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan waxaana wehelinaya gudoomiye Tuulax oo isagu kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka ay xireen biyaha ayna ka socdaan haatan howlo biyaha looga qaadayo ra'iisul wasaaraha ayaa faray gobolka Banaadir in ay si degdeg ah hawshooda u gutaan isla markaasina ay xiraan meelaha biyaha ay markaasi ka soo fatahayaan isla markaasina la dayactiro dhammaan goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraan Axmed Xasan Iimaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in waaxda howlaha guud ee gobolka Banaadir ay biyaha ka qaadeen wadada horumarta iskoolka General Kahiye warta biyaha kilometer 4 xaafadda Calqalow iyo wadooyin kale oo ay xireen biyaha roobabkii xalay da'ay biya qaadistan laga qaaday biyahaasi markaasi dhex fariistay wadooyinka ayaa la adeegsaday qaab degdeg ah hase yeeshee haddii roobab kale yimaadaan ayaa biyuhu waxay noqonayaan kuwo meeshoodii sii fariista waxaana gobolka Banaadir ay adeegsadeen booyadaha sida degdeg ah markaasi bulaacadaha biyaha uga qaada ama markaasi ka dhuuqa kuwaasi oo markaasi gobolka Banaadir loogu talagalay inuu arrimaha degdegta u adeegsado hase yeeshee biyahaasi looma sameynin meelo ay ka baxaan kolka uu roob yimaado soo marnay dhammaan maamulka gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee howlaha guud iyo howlwadeenna kale meelihii ay biyaha roobkii habeen hore da'ay ay maxaan ku waraa biyaha u dhigay wadooyinkii jarmay waxaa ka mid ah wadooyinkaas halkan aan joogno ah Naasa Hablood nambar 4 iskool Buluusiya intaba macnaha shaqo xoog leh ka socota iyo waxaan ka tagay Calqalow dhammaan intaas hadda waa diyaar haddaan caawo san roob kale imaan biri insha Allah nadaafadda ayaa la geli doonaa si lamid ah waxaa jirta meelo kale oo biyuhu ay saasoo kale wara ka samaysmeen iyakana waxaan ka shaqayn doonaa haddii la yiraahdo markaan halkan ka dhammaano dadaalkeena marka waa laba jibaarayna horena u dadaali jirna haddana waa insha Allah si fiican u dadaali doonaa roobabku waa roobab xoog badan oo maxaan ku jiraa magaalada marka roobkaano kale uu do'o biyo waalna yimaada biyo waxay wataan qashin ay ka soo xaqeen meelii ka yimideen marka mar hadii biyo aad meesh ka qaado waxa wali ku yaala qashinki oo buura ah waa shaqo kale oo iyadoona in la qabto ay mudan tahay waana la qabanaa hadii la yiraahdo tan kale roobabkaano kale markay saan u da'aan waxaa jirta in dad nugul oo fara badan ay jiraan oo barakacyaal iyo dad taag daran oo biyo ay guryahooda ugu galeen arrintaas annaga maamul ahaan waa u taagannahay laakiin waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay u xoolaha siiyey ay arrintaas u istaagaan arrintaas garab la siiyo maantay dadka ku jira maxaan ku jiraa ay sheega xooshadaha iyo jinkadaha iyo maxaan ku jiraa sheega meelaha hawshan biyuhu ay aad ugu nugul yihiin waxay u baahan yihiin gargaar marka waxaan dadka ugu baaqaynaa inay isgargaaraan in dadka barakacyaasha
خاصة آدي آد بريهان وخال ومعلمه أي هدين لقرقارو تغا او سيها اللي يكو سيمها قدوميها قبل كبرادر أحمد إيمان أي أوحاو تلمامين قاديد كا يدد كا شعب كا أه أي ماري دونان ودوين كا يحيران بيها الرب كا إسلامر كاسينا كوا كالانا لنظيفين دونو ugu dambeynti ahmed iiman ayaa ganacsatada iyo dadka kale ee waxaysta ugu baaqay in ay gargaar u fidiyaan qoysaska danta yar ee guryahooda biyaha ay galeen iyo kuwa ku nool xarooyinka barakacyaasha ah si kastaba ha ahaatee qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee degmooyinka gobolka banaadir ayaa ku xirmay biyaha xareedda ee roobkii ka da'ay muqdisho halkaasi oo maristooda haatan ay ku dhib qabaan gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajta oo markaasi aan mari karin halkaasi iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo maraya wadooyin qardajeex ah magaalada muqdisho ayaa waxa ay tahay caasimad markaasi dhismo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku socday isla markaasina si casri ah meelaha qaarkood loo dhisay haatan meelahaasi casriga ah ayaa waxaa muuqata inay hor fadhiyaan biyo aad u fara badan iyo weliba biyo aad u wasaqaysan oo laga dareemaya inay magaalada kusoo fataheen waxaana ay u muuqataa in magaalada loo dhisay oo keliya qaab markaasi kumeelgaar aad muddo in dadka degan ay markaasi muddo yar deganaan doonaan oo ay koldhow ka guuri doonaan oo kale hase yeeshee wadooyinka looma dhisin qaab markaasi in magaaladu ay noqoto magaalada markaasi si weyn oo taariikh ah loo deganaan doono waxaana ay wadooyinku u muuqdaan dhammaantood kuwo emergency lagu dhisay oo aan markaasi lahayn wax taariikh ah amaba gadaal dambe aan wax rajaa laga lahayn maamulka gobolka banaadir ayaa budget aad u fara badan markaasi ku qaata dhismaha isagoo isla maamulkaasi uu yahay dowladda hoose ee xamar waxaana dowladda hoose ee xamar ay haysataa qalab iyo gaadiid markaasi aan ku filnayn oo isagu ah mid markaasi dowladda turkiga iyo dowlado kale ay ugu deeqeen hase yeeshee ma ay wada awoodo in dhammaan deegaanada gobolka banaadir ay wada gaarto isla markaasina qarash ay geliso dhammaan wadooyinka iyo weliba bulaacadaha gobolka banaadir waxaa nagu maqalaa in gobolka banaadir uusan lahayn koronto iyo weliba biyo taasi oo muujinaysa in dalka soomaaliya aan la soo celinin korontadii iyo biyihii uu lahaan jiray beri samaadkii waa hagaag waxaa iscasilay madaxweynihii hirshabeelle maxamed cabdi waare waxaana wararku ay sheegayaan in arrimo badan ay sababeen iscasilaada maxamed cabdi waare uu iscasilay xalay saqdii dhexe waxaana uu ku dhawaaqay inuu markaasi ka tegay xilka madaxweynenimada maamulkaasi hirshabeelle hirshabeelle ayaa iyadu waxa ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey midda markaasi go-aan ka gaaraysay masiirkeeda isla markaasina doorashooyin iskeed ay markaasi doobabka dhaqanka u hirgeliyeen ayaa waxa ay ka socotaa magaalada xarunta u ahaa maamulkaasi hirshabeelle ee jawaar qoraal uu soo saaray waare ayuu ku sheegay in isaga oo tix raacayo qodobka 52 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee hirshabeelle uu iska casilay xilkii madaxweynenimada hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku sheegay in uu dalbaday in howlaha doorashooyinka hirshabeelle dib loo dhigo muddo bil ah maadaama ay soo fool leeyihiin doorashooyinka baarlamaanka heer federaal waxa uu waare tilmaamay in uu awood u yeelan waayey inuu markaasi waxaasi kala dabaro isaga oo sheegay inay bilowdeen kala boob ku aadan xilalkii xildhibaanimo isaga oo sheegaya in ay dhibaatooyin badan soo food saartay maamulka hirshabeelle iscasilaada uu ku dhawaaqay madaxweynihii hirshabeelle maxamed cabdi waare oo muddada xilhayntiisa ay ku ekeed 26-kii bishii lasoo dhaafay ee oktoobar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli howlaha doorashooyinka hirshabeelle ay ka socdaan magaalada jowhar dadka doorashooyinka wada ee hirshabeelle haatan markaasi ololaha ku jira ayaa horey waxay digniin u siiyeen maxamed cabdi waare waxayna u sheegeen in uusan muddo xileedkiisa isagu dhaafin hase yeeshee markii muddo xileedka uu dhaafay oo uu xukunka iska sii haystay ayaa waxa ay markaasi bilaabeen dadka duubabka dhaqanka ah iyo odayaasha hirshabeelle in ay iyagu markaasi doorashooyinka iskood u qabsadaan waxayna ugu hanjabeen inay iskood markaasi wax u qabsan doonaan oo dadka hirshabeelle aanay sugi doonin maxamed cabdi waare oo aayahooda ay ka tashan doonaan kuwaasi oo doorashooyin iyo weliba shaqooyinkii laga sugayey dowladda hirshabeelle ka bilaabay magaalada jowhar hase yeeshee haatan ayaa waxaa iscasilaad ku dhawaaqay madaxweynihii hirshabeelle maxamed cabdi waare oo iskiis xilka uga tegay waxaan u aragnaa waqtigii ku habooneed inuu ka degay xilkaas waxaana fiican qofka sharaftiisa inuu dhowrto mar haddii waqtigii la gaaray uu xilka iska wareejiyey ciddii u igmatay ama golo shacab oo hirshabeelle matalahaata ama cid kale ahaata buu iskaga wareejiyey soo shaatigiisa iyo sharaftiisa intaba u dhowrto tan labaad haddaan nahay gobolka hiiraan dadka ka soo jeeda maamulkana ee ka mid ah hirshabeelle annaga haddaan nahay gobolka hiiraan oo kolley waxyaaba xagga waxqabadka iyo xagga maamul toosinta iyo xagga horumarka weli waxbaa noo dhiman waxaana soo gaarayna waa wax iska yar
كل يعني قون مرقاتي كله يكون في النيل شعب كرير هيرانا يشارع مرقاتك ما من وحلو بهني أمرك والله ما مال وهير شبال اللي يرا وكتلين عيو إنه عدالة سماء مال كسنة وقارسي ما ملك إيو هوش لوج بهني إيو وحقبتك يا الدنيا دي لوج مدي إنه قارسي وعنو أركا توحيد بيرلي تبرع وجيس عمل إذا عدلاتي استبرع وجيس وقت جيس واو دمات هدوس عزيزي هديك على وحبوب ما هو واو دمات waxaan doornayna waxaana maartay doorashadan kale ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha cusub waxaan arki doonaa ki hore inuu ka duwanaan doono sababtoo ay tahay ee calaamadul mudar fi sahab roob inuu jiro daruurta lagu ka saar meesha inay wax yihiin waxa ku garanaysa rag la soo doortay waa rag daayir waa rag wad mutaalimina oo maartay wax tarkooda la arkay waa wadad yar mutaalimina waxaan u maleynayaa inuu ka bedelnaan doono baarlamaanka hore baarlamaanka hadda aad buu ugu duwanaan doonaa insha Allah taala wax jirin la ogal laakiin waxaan maleynayaa inuu ka duwanaan doono saasantiisa u jeeda wax weyn inay ka bedeli doonaan u maleynayaa sababtoo ah la iskama soo xulin nin kastana la iskama keenin baarlamaanka Hirshabeelle waxa arkay hata qaar waligood taas koor soo marno baarlamaanka dhex fadhiyo oo aan lahayn aqoon experience way aragnimo shaqo hata aan lahayn waxa ka muuqda ma lahayn hadda inta aan arkay inta badan ree hiiraan kali aniga ma garan karo Johar laakiin ree hiiraan waxyiisa kala duwan inta la soo xulay waa rag mutaalimiin oo especially khaasatan dadka aqoonta u lahaa oo heer jaamacadeed hata macallimiinka ahaa waxaan arkaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare is caasiri in xilligi loo baahnaa is caasirin loo baahnaa laba sano ka hor in is caasiro si macnaha maamulka oo Hirshabeelle loo dhisaayo wax loo qabto macnaha marka maadaama waqtigii soo dhamaaday waxa muso ka dhin saacadaadiisa marka dhismaha hadda maamulka Hirshabeelle waxa waxa loo baahan yahay in macnaha la dibrido si lagu heshiyo odag horta shaqooyin badan waa soo qabayay nooc ay rabaan ba ha noqdaano waa soo daaliyay waa soo rafayay laakiin ree hiiraan aragtida ay ka qabeen waxay ahayday inuu ninku waxyaabo badan oo hadda loo baahnaa uu soo waxba ka qaban wixiisiina ay noqdeen hal bacaad kulis odagu marka hadda anagu hadda si gaar ah aanu waxyaabo qaar aanu ku tilmaameyn hadda dad ahal wadaagana aanahay waxyaabaha qaarna ka xishoonayna haddaan ree hiiraan nahay waxa noo cuntamiyay gobolkan waa noo keenyay kulli hadda dad daalana waa nahay dad hadda biyo ka soo laabtaan nahay dad dhibaataysan nahay dad hadda la guuloon yahay oo shaqala aanu haysataan nahay dad maanta siyaasad hamigooda ku jiraba malinbo dad daalanaanahay dad ganacsigu xataa aduul guriga uu dhaqdhaqaaq u lahayd gobolku waa daalan yahay marka aduul guriga dadana gaar loo mar walba oo siyaasada marka wax ka soo dhamaada noo yimaado oo kaamboy ilaaha jiro marka aduul guriga waa daalanahay abti oo siyaasadan ma qaadi karno mana xambaara karno waxaan hana dhaafiyaano anagu shacab aanahay waa daalanahay mana xambaarsi karno culayska intaan leeg marka aduul guriga yaa ninkaan hadda oo madaxweynaha Cabdullaahi Eebel Farmaajo anuu hadda afkeena aduul guriga waxa uu naga galay la ligeeda aan dul guraaf kugu adkay karin marka waa odagu waa nagu daal gooyay asoo hadda xilkiisu dhamaado nagu daal gooyay hore uu noo sii dardara marka kullay anaga dad muwaadiniin aanahay dad dul guroyay oo gobolku dhashaanahay reeyreen hadaan nahay dad inay wax qabsadaan ka go'antaanahay hatana inu eegno diyaarad uu la socday madaxweynaha ismaamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ka badbaaday shil markaasi iyadoo la tilmaamay in rasaasta ka dhacday qoriga Zuuga ay markaasi huuyeen kooxo markaasi mintidiin ah oo meel dhow u jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb xubno la socday wafdiga madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in diyaaradda ay soo gaareen 8 xabadood oo laga riday qoriga Zuuga ah kaasi oo ay kooxaha Al-Shabaab ku rideen diyaaradda daqiiqado kadib markii ay hawada gashay xubnahan oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa ku wargeliyay saxaafadda in duuliyaha ay ku wargeliyeen in rasaasta ay diyaaradda ku socoto isla markaasina uu jiha kale u weeciyo diyaaradda. Diyaaradda oo uu la socday madaxweynaha Galmudug ayaa waxay ku sigartay in ay markaasi qaraxdo ama ay dhulka ku soo dhacdo. Wararku waxay sheegayaan in diyaaraddaasi uu la socday madaxweynaha Galmudug ay wax yar oo markaasi dirqi ah ay ku badbaaday. Mid ka mid ah xubnaha markaasi u waramay hay'adda duulista hawada ayaa yiri hubkii lagu soo riday diyaaradda oo nalagu sheegay 8 xabadood waa lala waayay diyaaradda. Alla ayaa mahadale duuliyaha waxaa lagu wargeliyay inuu jiha kale u weecdo
qalqal badan ayaanu dareenay balse hadda waxaa si nabad ah aan ku imaanay magaalada Muqdisho ayaa uu yiri mid ka mid ah xubnihii madaxweyne qorqor dhusmareeb ka soo raacay diyaaradda ayaa waxa ay markaasii u soo socotay magaalada Muqdisho iyadoo ka soo duuleysay garoonka dhusmareeb walaalku waxay sheegayaan in kooxaha Al-Shabaab qaar ka mid ah oo hub culus ku hubaysan ay qaarkood ag fadhiyaan meel u dhow garoonka magaalada dhusmareeb diyaaraddii u la socday madaxweyne qorqor ayaa waxa la sheegay inay wareeg dheer markaasii ay gashay oo ay jiha kale beegsatay kadib markii ay u weecatay dhanka degmada Gurceel oo 60 km koonfur galbeed uga beegan magaalada dhusmareeb wararku waxay tilmaamayaan in xilliga diyaaradda la weeraray ay markaasii ahayd 5:00 markaasii galabnimo iyadoo madaxweyne qorqor madaxweynaha galmudug uu ku sugan yahay haatan magaalada Muqdisho oo asagu u safarkiisa ku soo wajahnaa tan iyo intii Ahlu Sunna wal Jamaaca looga taagroonaaday galmudug ama laga saaray meelo ka mid ah deganadii ay deganaayeen ayaa waxaa caasimadda maamulka dhusmareeb ku soo dhawaaday kooxaha Al-Shabaab waxayna xilliyadii habeenkii duqayaan garoonka diyaaradaha iyo meelaha ay dowladdu ka degan tahay magaalada dhusmareeb sidoo kale waxaa si cabsi ah lagu maraa wadada u dhaxaysa dhusmareeb iyo Gurceel oo dhowr habeen lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaasi oo meeshaasi markaasi soo degay islamarkaasina awooddoodii ku soo badiyay waxaana laga dareemayaa sida la sheegay qoryaha lidka diyaaradaha oo ay markaasi ku garaacayaan diyaaradaha markaasi ka duula garoonka magaalada dhusmareeb 3 maalin ka hor ayay ahayd markii meel u dhaxaysa deegaanka Ceeldheere iyo magaalada dhusmareeb lagu qarxiyay gaari weyn oo kuwa ciidanka ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan qaybta 1-20aad ee militariga Soomaaliya ilaa hadda ma jiro mas-uul ka tirsan galmudug oo ka hadlay amni darrada ka soo cusboonaatay deegaanada ku xeeran magaalada dhusmareeb oo Al-Shabaab badan ay gudaha u soo galeen mana jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo ciidan ah oo hadda socda wararku waxay tilmaamayaan in maamulka galmudug ay markaasi ka gaabsanayaan isla markaasina ciidamadu ay yihiin kuwo halkaasi aad u yar oo aan iska celin karin kooxaha Al-Shabaab waxaana magaalada dhusmareeb fadhiya ciidamo ka socda dowladda federaalka kuwaasi oo waardiyeeya xafiisyada ismaamulka galmudug ugu dambeyntiina weerar isugu jira toogasho iyo ismiidaamin ayaa lagu qaaday magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria ugu yaraan 2 qof ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay 15 kalena waa lagu dhaawacay weerarkani isugu jira ismiidaamin iyo rasaas oo lagu qaaday meel u dhow kaniisad yuhuudeed oo ku taala magaalada Vienna ee dalka Austria wararka waxay sheegayaan in weerarkan culus ay fuliyeen dablay hubaysan waxaana lagu soo warramayaa in la qabtay dhowr ka mid ah halka qaar kalena la la'yahay oo weli lagu raajoogo waxaa la rumaysan yahay in raggii weerarka geystay mid ka mid ah uu isku qarxiyay dibadda kiniisadda wargeyska ugu afka dheer Austria ee lagu magacaabo Kronan Zeitung ayaa waxa uu soo xiganayay wasiirka arrimaha gudaha ee Austria Mr. Karl Nehammer kaasi oo ku sheegay dhacdadani mid argagaxso wuxuuna wasiirku tilmaamay in si xun loo toogtay lana dhaawacay sarkaal booliisa wararka qaar ayaa sheegaya in dadkii markaasi dhaawacyadu ay soo gaareen halkaasi badankood ay markaasi geeriyoodeen halka kuwii wax dhibaateeyay amaba falalka geystayna ay qaarkood meesha ka baxsadeen qaarkoodna la rumaysan yahay in la qabtay oo markaasi gacanta lagu dhigay macadda sababta kiniisadda yuhuudda ee magaalada Vienna loo weeraray sawirro naxdin leh oo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya dad koobta ka baxsanaya iyaga oo dhaawaca oo markaasi dhiig uu ka baxayo wasaaradda arrimaha gudaha ee Austria ayaa xaqiijisay dhimashada 1 qof oo kaliya iyo dhaawac dhowr kale oo qof idaacadda ku hadasha afka dowladda ee lagu magacaabo ORF ayaa goob joogayaal ka soo xigatay in toogashada ay bilaabatay abaare 7 habeenimo iyadoo toogashada ay ka bilaabatay wadda hormarta kiniisadda yuhuudda waa inaga intaas wararkii warbixinadii aad kala socoteen dalmaax media.